wasiirka warfaafinta ee Soomaaliland Cismaan Cabdullaahi Saxardid Cadaani iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo labaduba ka hadlay munaasabad maamulka TV-gan caalamiga ah oo Cable TV uu ku abaalmarinayay shaqaalihiisa ayaa isweydaarsaday hadallo siyaasadeed oo la xiriira muranka saldhigga Barbara. Cismaan Cabdullaahi Saxardid Cadaani oo hadalka ku horeeyay ayaa gudoomiyaha xisbiga wadan ugu baaqay inuu ixtiraamo go'aanka aqlabiyadda lahaa ee golayaasha baarlamaanka Soomaaliland ay ku ansixiyeen heshiiska saldhiggaasi military. FD-na waa dad jira oo Soomaaliya oo FD ka socota. Soomaaliland oo xashiga ku jirin inay 26 sanood ahayd dad jira, 6 ka horna ahayd dad jira. cidna aanay ka baryin xornimadooda iyo maxabrada ay ka tashigooda ee inanka yar iyo ka dhala doona iyo ka soo socda midna aanay maxabrada ay ka waxaa kaloo aan idin sheegayaa qaranka jamhuuriyadda Soomaalida walaa xabar bay ka dhegaysanayaan ama madaxweynaha noqdo ama ninkale ha noqdo walaa ama nin kale oo jecel inay Soomaaliland aanay jirin ee Soomaaliya ay ku biirta ayay ka dhegaysanayaan arrimaha la gaaray ee golaha gudoomiyaha golaha baarlamaanka fadhiya ixtiraam baan lahayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi waa gudoomiye golaha baarlamaanka ah ixtiraam iyo sharaf iyo maamuus ayaan u hayaa laakiin waxaan u sheegayaa ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland golaha wakiilada ka yahay iyo golaha guudsiga jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynuhu sharcigu hor keenay sharcigaas aqlabiyad bay ku baaskareeyeen bayska berberberaa waxa weeye waa sharci qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo golaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi uu baaskareeyey wey oo raggii xisbigiisa ku jira ee baaskareeyey wey waxaan leenahay waa waxdada jamhuuriyadda Soomaaliland ku jira hadday nabadgelyo tahay iyo hadday tahay mashaariic qarankan horumar u ah labadaba waa wax ku jira oo wadda jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana ku markhaatiya kii jabuuti ka hadlayna wuxuu yidhi Soomaaliland dad aqoonsan yihiin maaha marka inay saldhiggaa saaxiibada maaha iyo degada berbera xamar iyo saaxiibada iyo jubooyinka iyaga la baasha ma fahanteen hadda intaasina waxay ilaahdeen Soomaaliland xisbiga mucaaradka wadani oo daba socda hadalka wasiirka warfaafinta ayaa ka jawaabay isagoo sheegay inaanu jirin wax heshiisa oo la horkeenay fadhigii wadajirka ahaa ee golayaasha guurtida iyo wakiilada. Wixii golaha la keenay horta heshiis ma ahayn, marar horena waa sheegay, haddana waa ku celinaya. Xukuumadda dastuurka awood siiyey inay heshiis gasho lama xadidin, nabadgelyo geli kartaa, dhaqaale geli kartaa, laakiin shaqada waa loo kala soocay hay-adaha qaranka, madaxa qaranka. Xukuumaddu heshiiska markay soo gasho kadib ayay keenaysaa baarlamaanka, ka hor maaha oo markay heshiis soo gasho nuxurna keeni mayso, meel ku yaallo maha ina nuxurkaas. Waxay keenaysaa heshiis, xaq bay u leedahay in loo sansixiyo ama loo diido. Annagu maanaan odhan xukuumaddu ma geli karto, ma saxiixi karto. Soomaaliland waa qaran, waa seexi kartaa, laakiin waxaa loo doonayaa dee dariiqa saxay la mariyo. Waxaan u malaynayaa waraaq lagu soo qoray badbaacadda qaranka haddii iyo meel kale lagu qoray waruma hayo ayaa la keenay. Xitaa af Soomaali baa ahaaday haddii heshiis laba inagii Imaaraat waa saxayna noqon lahaa, xaq bay ahaan lahayd in loo ansixiyo xukuumadda ama loo diido. Anigu shaksiyan ama muwaadina uma arko saldhiggaasi inuu faa'iido u leeyahay Soomaaliland. Anoo muwaadin ah, anoo musharax madaxweyne, anoo gudoomiye xisbiya, intaba xaq baan u leeyahay inaan express gareeyo aragtidayda. Waxaan qabaa inay sharci darro tahay in lagu xidho qof muwaadin ah fikraddiisa inuu cabbiro. Waxaan qabaa Maxamed Baashe Xaajaasan inuu sharci darro ku xidhan yahay, baan qabaa anigu. Waxaan soo jeedinayaa in loo sii daayo xorriyadiisa. Waxaa lagu xidhay ra'yigiisa oo cadaray. Wasiirkuna wuxuu sheegay isaga iyo madaxweynuhuba inay ka go'an tahay xorriyadda saxaafadda, iyo Maxamed Baashe wuxuu xidhan yahay oo ra'yigiisa cabbiray. Waa laba aan isqabanayna meelaha. Xasan Galeed, Hon Cable TV, Hargeysa.